waa munaasabad taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku faafinay darajooyin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u dilacsay ilaa 23 sarkaal iyo sarkaal xigeeno. Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray saraakiisha la dalacsiiyey. Saaxiibadeenna intii dalacday caawan Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Inta kaloo maartay kulliyo oo mudanteena nasiibkooda soo hormariyana saaskooda u xafladeeya. Hal ma ahamin ha filinayna in ciidankan dhan dalaco, laakiin maxaa sanadkan waxaa maleeya meeqa goor baa ciidanku dalacay? 5, 6, 10, 10 saas iska dawrdayaan. Haddaba sanaad ii sheegay niyad miskaliya maahan, wallahi waxaan ku waayay qaarba kabsamaya. Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku mataysteen howlkarnimadooda. Xaflad wanaagsan, niyad wanaagsan, maxaa la dhahay, farxad wanaagsan, isjacayl wanaagsan, horumar wanaagsan. Ilaahay ciidankii Soomaalinimo fiican wadaniyad leh waxna looga fadhiyay waa intaas. Horeyna waa u sheegnay ciidan wax baan ku leenahay, xaq baan ku leenahay, waa keenayna ayadana xaq way nagu leedahay, xaqay nagu leedahay gudana. Cabdi Casiis Haykal, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.